dabayaaqada sanadkii 2016 waxaa ka dhacday geyiga Soomaalida Dr. Abaar Baasan oo lagu magacdaray Sima, taas oo saameyn ku yeelay kala duwan ku reebtay dadka xoolo dhaqatada ah ee degan magaalada Buuhoode iyo deegaanada hoos yimaada. Hoodii ku waayeen abaartan ka dhacday walow hadda laga doogsaday abaarta oo dalka roob fiican ay ka da'een, mise weli dadka abaarta xoolahoodii kaga dhammaysay ma haystaan waxba yaraatay oo xoolo ah? Dadka qaar ayaa ka hela hay'adaha samafalayaasha waxay quutaan, qaarna haba yaraatay waxba kama helaan. Halkan waa kamoonka barkacyaasha ee ku yaala magaalada Buuhoode iyo deegaanada hoos yimaada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka barakacyaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga Star TV. Dadkan ayaa ka codsaday hay'adaha samafalayaasha inay soo caawiyaan oo ay xooleeyaan, weliba hadda ay tahay waddanku barwaaqo. Xooluhu way ka dhammaadeen, dad maxay ahaytay miyi iyo magaalaba way ka dhammaadeen, way saamaysay abaartu. Waxaa laale waxay haystaan ilaahay dartii bay halkaa u degeen. Walaalaha iyaga maxay ahaytay islaamka ayaan u sheegaynaa, u gudbinaynaa codka iyaga. Marka dadkaasi wuu iska degay, ilaahay dartii buu raashin ma haysto, meela wax la yidhaahda gargaar iyo tubad xidna ugama yimaado. sidaas ayaanu u sheegaynaa walaalahayaga, waanu degana wax alaale wax u yimaadaana ma jiraan, wax meel uga yimaadaana ma jiraan. Xaruuraha iyo dumarka iyo dadka maatadu haraad bay uga baxsay. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha walaalahayaga islaamka, waxaanu ka codsanaynaa inay dee maxay tahay arrimahayaga, waan u bandhigana ilaahayna waa u bandhignay, iyagana waa gudbinaynay. Marka sidaas ayaanu u sheegaynaa. Waxa weeyaan waa barakacyaashii, waa kaamka ugu weyn ee u sheegaynaa caalamka iyo hay-adaha waxbixiya, ilaahay baa waxbixiya. Waxaan u sheegaynaa dadkaad arkaysaan halkaasay joogaan, halkaasay ku nool yihiin, ilaahay mooyaane subxaanallah, waxa weeyaan ilaahay dee naxariistiis waa gooni. Xoolihii dadkan way ka dhammaadeen, halkaasaa lagu soo ururiyey. Hay-ado uma timaado, cid kale uma timaado, wax ka warhayaa ma jiraan. Annagu booqasho yar baanu ku soo gaadhnay halkan. Waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino dunida, u sheegno caalamka hay-adaha waxbixiya, ilaahay baa wax bixiya, inaanu ogeysino baanu meesha u soo marnay. Waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa walaalaha wax sadaqaysta ee caalamka naga daawanaya, walaalaha iyaga caalamka naga daawanaya, inay dadka u soo gurmadaan, inay sadaqadooda jaariga ay soo gaadhsiiyaan. Hay-adahana sidaasoo kale ayaanu ka codsanaynaa inay dadka u soo gurmadaan. Dadka aad arkaysaan waa dad ilaa 2000 oo qoys bay gaadhayaan dadkaasi. Markii aanu wareysanay, dadkaasi waxay noo sheegeen in ay ka dhammaadeen xoolihii iyo wax allaala wax u hadhay ayan jirin. Kiish bariisi uma yaallo. Dadkaasi aad arkaysaan halkaas midinka arkaya, ummadda aad arkaysaan. Marka walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa oo aanu idiin sheegaynaa ilaahay baa naxariis leh. Ilaahay waxaa la yidhi deesu naxariista baa la yidhi. Waxa weeye ilaahay baa naxariis leh, inaan dadka loo naxariisto oo la badbaadiyo. Haween, caruur, waayeel, cid ka maqani ma jirto. Dee intaasaanu idiin soo gudbinaynaa. waxa weeyaan waad dhammaadsantihiin. 11 biloodba halka ay deganaayeen, 11 bilood waxay meesha u degeen hay-adaha adduunka inay wax ka helaan. 11 bilood oo ay halkaa deganaayeen wax waxtara ama gargaara oo ay heleen ma jir. Maada oo hay-ada haba yaraatee, hay-adda keer la yidhaahdo mooyaane hay-ad kale oo u timaada ma jirto, iyaduna buskuldhiiqiyo waxaasay ciyaalka yaryar ee naashifka ay wax siisaan. Aad iyo aad waxaanu caalamka uga codsanaynaa, caalamka oo dhan waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa. dadka abaaru wax yeelayana muuqaalkoodintooda badan in si degdega wixii loo awoodo oo caawimaa loola soo ay noo heli karo, adduweynuhu noo heli karo, noo soo gudbiyo oo aanu sida magaalooyinka kale ee nala dacdaahay waxay manaafacaadka uga heleen ama biyaha uga heleen ama baadka uga heleen inaanu la socono annaguna aanu dee ka mid ahaano dadka ilaahay, dadka ummadda ilaahay baanu annagu ilaaha weyn ee waaxid. Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhoode ee xarunta gobolka Cayn.